magaalada buuhoodle ayaa maanta waxaa laga tagay salaadii ciidda fidriga. Garoonka kubadda cagta ee magaalada buuhoodle ayaa waxay isugu yimid boqolaal shacab oo ka kala yimid xaafadaha magaalada buuhoodle. Salaadii ciidda fidriga markii la tukaday ayaa halka waxay isugu hambalyeeyeen shacab weyn oo isugu yimid. Taleefanka caalamiga ah CBA ayaa wuxuu la dhex raacay mikrofoonka shacab weynaha ku tukaday garoonka weyn ee magaalada buuhoodle, iyagoo halka isugu hambalyeeyeen munaasabadda ciidda fidriga ehelkooda iyo umadda Soomaaliyeed. Waxaa ciidda farxadda la wadaagaya dhammaan muslimiinta meel walba ay dunida ka joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Alaweyna subxaana taala waxaan ka baray inuu iidan iideeda ee bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaan halkan ooga baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dalka iyo dadka uu mideeyo, doorashada iyo hoggaanka loo madlan yahay inuu insha allah dhaca dhawaana. Aan rajaynaya inuu hogaamiyo iyo madaxweyne sax Ilaahay noo dooro ummadda iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal allahu mina minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak kula caam waantum bikhayr, taqabal allahu mina minkum saalix alacmaal. Waxaan maanta ku ciidaynaa magaalada buuhoodle ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaan leenahay ciid mubaarak iyo ummadda muslimiinta aba Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan ka rajaynaynaa ciidan ciideeda inuu gaarsiiyo nabadgelyo, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay inuu gaarsiiyo. alla subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo acmaashii khayrka badneed ee bisha ramadaan aynu soo wadnay. Alla subxaana wa tacaala dambana ha inagu gaadhsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash ha inagu gaadhsiiyo. Alla subxaana wa tacaala waxaan weydiinaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta insha allahu tacaala in alla subxaana wa tacaala muwaafaqo iyo midnimo alla siiyo, alla muslimiinta ha quwoyo. Ummadda Soomaaliyeed insha allahu tacaala waxaan u rajaynaa dowlad khayr qabta inay u dhalato. Taqabbal allah, waxaan leenahay taqciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabbal allah minna wa minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum ummadda kurtay magaalada buuhoodle, gaar ahaan gobolka buuhoodle. Maasha allah, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciidul caafiya dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. waxaan ugu hambalyeynayaa dhalashada bisha Shawaal. ciid mubaarak, kullu caam waantum bikhayr, taqabbal allah minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bishii Rabadaan inuu inaga aqbalo acmaasha aynu soo samaynay salaad iyo soonka haydba. Ilaahay Rabadaanta Rabadaanteeda iyidan iyideeda waxaynu u gaarsiiyey si khayr insha. Ummadda Islaamka meel kasta ay joogto waa lagu taaniyadeynayaa munaasabadda qiimaha badan bishii Rabadaan aynu soo soonayna. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasheeda iyo khayrka ha inaga aqbalo. dambigeena iyo kii waalidkeena Ilaahay ha dhaafo. sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo. dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogto waxaan leenahay aniga allakum baan leenahay waa idigu taaniyadinaynaa. waxaan halkan taaniyad uga dirayaa hooyaday Hinde Xuseen Xaaji Cali iyo faamiligeeda iyo faamiliga aan ka soo jeeday reer Xuseen aadan dhammaan. ciid mubaarak, waanta bilkhayr, waan salaamayaa dadweynaha ku nool gobolka, dadweynaha ku nool Soomaaliya, gaar ahaan dadka ku nool buuhoodle. dhammaan ummadda Islaamka gaar ahaan ummadda reer buuhoodle waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam waantum bikhayr. waxaan Ilaahay uga baryayaa in ciidan ciideeda si bashbash leh oo barwaaqa inagu gaadhsiiyo. waxaan dhammaan ciidda la wadaagayaa ummadda reer buuhoodle, gaar ahaan waxaan ku yidhiyay dhallinyarada buuhoodle waxaan leeyahay farxad ku ciida. aad bay u mahadsan yahay TV-ga CBA TV. asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, meel kasta aad joogtaan kullu caam waantum bikhayr. kullu caam waantum bikhayr dhammaan ummadda Soomaaliyeed. munaasabadda ciidul fidriga awgeed waxaan u dirayaa hambalyo Ilaahay ciidan ciideeda ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Soomaaliyeed meel kasta joogan, gaar ahaan ummadda reer buuhoodle waxaan leenahay nabad ku ciida, ciidul caafiya baan leenahay dhammaantiin. Najo Maxamuud, salaad, telefishka caalamiga CBA magaalada buuhoodle.